xabsiga godka jilcu oo ay horeshaac uga qaaday dawladda Soomaaliya in la xiray ayaa waxa in mudaha ku xiran gudaha xabsigan oo ah mid adag dhalinyaro badan oo aan wali shaac laga qaadin dambiga loo haysto dastuurka dalka ayaa dhigaya in qofka muwaadinka ah uusan xirnaan karin wax ka badan 24 saac isagoo aan la maxkamadeen balse taas ayaan wali dhaqan gelin maadaama dadka qaar xabsiga la isaga hayo xitaana laga yaabo in muddo kadib la iska sii daayo iyagoo aan cadaalad helin dadkan waxaa soo qabta ciidanka nabadsugidda ee sirdoonka qaranka ee NISA iyagoo aan soo marsin xarunta dambi baarista booliska ee CAD-da ayayna si toos ah u geeyaan godka jilcu oo iyagu baaris u ah ciidanka ayaa siyaabo kala duwan u soo qabta dadka iyaga oo qaarkood daaya halka kuwa kalena ku sii haya hooyo Faadumo Maxamed Axmed waxay sheegtay in wiilkeeda oo lagu magacaabo Ismaaciil Cali Ibraahim uu muddo 4 bil ah uu ku xiran yahay godka jilcu iyada oo na tilmaantay in hal mar xitaa loo diiday in la tuso maanta aan tagayaa hadda aan kula hadlayaan tagay aad inta cid kul hadlaysa mal iska baxaleena wiil kale oo meesha fadhiya askarina wuxuu yiri war meeshaan uu yiri cidna loola ma hadlo yiri abiisa tagay xataa lama tusin sidoo kale hooyadan waxay cadaalad darro ku tilmaantay in sifo sharci darro ah uu isaga xiran yahay wiilkeeda xilli la soo daayay qofkii kale ee la xirnaa waxayna intaasi ku dartay in Ismaaciil Cali Ibraahim uu ahaa wiilka keliya ee dhashay madaxda dalka ayayna ka dalbatay inay cadaalad helaan Ismaaciil Cali Ibraahim wiilkayga halkaas wiil weeye geeriyi nolol midna kuma hayo qolo nabad sugid la dhahayaa qabsatay balaastiga laga qabsaday wuxuuna ka shaqeynay qashinka oo dadka xaafadaha laga qaado janjiyeeshaalka qaadaan dambina hadda oo cadeenho lagu hayo male dambi haduu leeyahayna ii arkaan ba ah haduu nool yahay amase haduu dhintay wiilkayga si degdeg ah inaan liigu soo deeyo wiil muddo 4 bilood uu xiran yahay waxaan rabaa ummadda maxamed ee soomaali hadaa ay hooy soomaaliyeed ahay waxaan rabaa wiilkayga inaan si degdeg ah liigu soo deeyo ayaan doonayaa madaxweynaha xildhibaanada inta muslim ah wiilkayga cawshaan uu dalbanayo aniga liigu soo deeyo halka wiil aan qabaa wax ifiilay ma wax intayga markii la soo daayay wiilka kale muxuu idin sheegay oo idin la wadaagay waxba nooma sheegay ana talkayga ay soo daayay oo yiri aniga talkayga ay soo daayay god jilcu oo sheegay abukaate Cali Xalane oo kamid ah abukaatayaasha dalka ayaa sheegay in meel ka baxsan saldhigyada booliska iyo xarunta baarista ee CAD-da aan dadka lagu xiri karin wixii ka soo harana ay tahay sharci darro qaanuunka wuxuu aqoonsan yahay in qofka xurriyadda looga qaadi karo ama lagu xiri karo meel sharciga uu aqoonsan yahay in ay tahay meel qofka asaga ah xurriyadda looga qaadi karo laakiin bi ay tahay meel ka baxsan xabsiga ama saldhigyada booliska ama hay'adda CID-da xilliga ay baarista ay wado sidii saldhigga booliska oo kale qaanuunku waa aqoonsan yahay laakiin meel kale qaanuuniyan looma aqoonsano in qofka xurriyadiisa looga qaado oo maxbuus looga dhigo baarlamaaniga ku su'aal la soo mariyay shuruuc ahaan loo soo qaatay waa la ansixiyay marka waxa waaye sharciyada ay ku soo baxdaa marka waa in la helaa sharciyadii ay ku soo baxeen haddaysan sharciyad ku soo baxeen markaas rajiim jiray ama qof mas'uul ah oo asagu iska sameystay waxay la mid tahay asaga in gurigiisii oo dadka ayaga ah xurriyadda uga qaadayo Sheikh Salaad Maxamed oo kamid ah culimada Soomaaliyeed ayaa tilmaamay in caqabad adag ay ka jirto godka jilcu jilcuuna waxba lagama bedelin aniga Sheikh Salaad Maxamed ah lagu xiray waa sidiisii dadka lagu ciqaabaa waa meel aad u kulayl badan marka wax laga bedelay ma jiraan dowladnimadu ay dadku u basil yihiin marka sida saxda ah ee wanaagsan ee dariiqada wanaagsan ha looga faa'iideysto yaa loo isticmaalin awoodda dowladda iyo ciidamada amniga si qaldan gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya gaashaalaha sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaa hore u sheegay in hadii qof la soo xiro oo aan la horgeyn cadaalad uu qofkaasi u xiran yahay qaab afduub ah mas'uuliyadana waxa uu dusha ka saaray cidda maamusha halka uu ku xiran yahay dhibanaha hadii qofka la soo xiray oo aanan la geynin xeer ilaalin iyo maxkamadtoona oo aanan sharciga la geynin qofkaasi wuxuu ku xiran yahay sharci darro waana xaraam xarigiisa sifada iyo magaca uu qaadanayo qofkaasi waa qof afduuban cidda afduubtana meel kale ha ka raadin waa mas'uulka xukuumadda meesha uu ku xiran yahay hay'adaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa hore u sheegay in xabsiga godka jilcu uu yahay meel lagu dhibaateeyay maxaabiista aan cadaaladda helin balse 16kii bishii December ee sanadkii 2018 ayay dawladda sheegtay in guud ahaan xabsiga godka jilcu la xiray loona beddelay meel lagu tababaro ciidamada NISA
waxay sawili u muuqataa in laba sano kadib hadalkii dawladda in xabsigaasi uu sii shaqeynayo dadkana lagu xiro maanta meeshaan aan joogno oo hore loo dhihi jiray godka jilcow waxay ahaan jirtay xabsi lagu xiro dadka marka cabasho noogu yimay ummadda soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxay wasaaradda amniga iyo xukuumadda garatay in meeshan xabsiga laga bedelo loona bedelo meel ama goob ay ku bartaan ciidamada nabad sugidda tababar ay ku qaataan sidoo kale lagu baro dhaqanka bulshada ama xuquuqul insaanka in halkan tababar lagu siiyo waxaa la mahadiisan maanta inoosi magac cusub halkan loo baxshay waa jilcow ama xarunta jilcow marka gudkii aan ka dhaafnay marka waxaa la socotaan in xukuumadda uu madaxweyne ku yahay maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo inaan dadaal badan u gashay in wax kastoo dadaal lagu gaari karo ama shacabka ka yimaado in halkan fikir xun laga haystay in godka jilcow dadka lagu dhibaateeyo ama lagu dilo marka meesha waa ka saarnay waxaad ogaataan qofka la xiro hadda kadib laba meel keliya laga raadin karaa ama meel saddexaadaa jiri karto waa saldhigida boliiska iyo xabsiga dhexe sidoo kale nabad sugidda waxay xaq u leeyihiin markay qofka soo qabtaan in afartan isdeed sac ku haystaan baarista xisbiga wixii ka badanna inay soo xalaalaystaan ama sharciga u maraan.